su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan sidee xal loogu heli karaa Soomaaliya inay nabad ka dhalato wallahi kulli fikradeeda aan ugu cabray waxay la tahay Soomaaliya sidii kaliye xal loogu heliya waxa weeye aniga oo nin Soomaaliland aaminsan ah haddana sidoo kale fursad xalka loogu heliya waxa weeye in dadka shacabka ah ay isu yimaadaan iyada oo runta la adress gareynayo Soomaalida problemka ugu weyn haysta waa qabyaalad oo sidii bisashan sii daadagay oo labadii reer ee taas reerkaana waxba isu ogoleen ninka jago waayaana oo oranaya reer ee noma ogoleen man reality la isla yiraahdo oo madax dhaqameedyo dadka qabiiladan horjoogayaasha way isu yimaadaan nanal la fakuro oo reality-ga wax la adress gareeyo horta problemka Soomaaliya haysta waxa uu yahay okay waxaan ugu aaminsanahay in madax dhaqameedyada oo aan waar loo ku jirin ama ha noqoto Cabdullaahi Yuusuf ama ha noqoto Muuse Suudiye Laxu ama ha noqoto Qanyare iyo wixii la halmaalo odayaasha madax dhaqameedyada oo free ah inay isu yimaadaan dabadeedna halkaa lagu shiro dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahayn koonfurta haday tahay meeshaa laga soo saaro nimankana la faraha laga qaado waayo reality-gu waxa weeye meeshan qabyaal fal isku hayo ma jeerteen ma reexaan ma oggola habar gudirna abgaal ma oggola mareexaan habar gadir buu ogolya waxa weeye waqti form of qabyaalad baa la isku qasay man inta reality la isla yimaado la adress gareeyo waxay naga kaldan waa qabyaalad aanu runta ku sheegno nin war looda ayaa magacii qabiilkan ku hadlaya oo ragga inta doona keenay madaxweynenimana doonaya hadduu waa inuu xornay reer bulxayn oo moqdo marka reality waxa weeye in la kala saaro horta ninka war lord ka iyo ninka siyaasiga dadka madax dhaqameedyada oo interest iyagu lahayn inay mar hore si yimaadaan madax dhaqameedyada oo qura ayuunbaa dadka ay hogaamiyaan arrinkooda ka hadli kara iyaga oo aan boos interese doonayn inay madaxweyne noqdaan ama wasiir marka riyaal waxaan ku soo koobay hadalkay sheekada waxaa dhammayn kara nin aan isagu interest lahayn oon doonayn inuu wasiir noqdo oon doonayn inuu noqdo madaxweyne oon doonayn inuu noqdo prime minister dadka caynkaasi madax dhaqameedyada inay isu yimaadaan meel wada fadhiistaan wax isla go'aamiyaan reality-ga laga wada hadlo kadibna ay iyagu waxa problemka kale jira waxa weeye nin waar loo arag oo dadkii Soomaalidii bar jaray ayaa meeshii la keenay runtina waxa weeye odayaashan madax dhaqameedyada ah markay isu yimaadaan waa inay soo sharaxdaan cidii u mateli lahayd jagada madaxweynenimada markay soo sharaxaan waa inay usoo gudbiyaan qabiiladii kale waa laga approve gareeyaa inuu Soomaalida inta kale cunto maya horta ninka madaxweynaha noqonaya marka in reality-ga laga wada hadlo madax dhaqameedyadu isu yimaadaan iyagu dad aan mabda siyaasadeed lahayn inta meesha isu yimaadaan ay wada shiraan reer waliba qabiil waliba uu jagooyinka u doonayo uu liiskooda soo gudbiyo reeraha kale ka jeegareeyaan saas bay aniga la tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.